قالوا حق لكم ما هذا هانو بوشو هانو بوشو هذا الير أو نحر له أو معلومات مهمة عن كل أفسنا أيام مهم سوى حاسدا وحنا وجوه الرأي وحيالها أدنين إنسان قال أهان رمها حرير كا لبضة دل وحيكو سابسا أنا يوم أكبر وحانو فيلا يا أنا أتكدر إكسنتين أيام هانو دانا التلفزيون كتاك ناي انتي أنك هادلي وبدن كيدو الله وضا سعطان ما قلت دونو لكن دقيقة لا وحان كلاي حرير كا أنك إي كينيا وحوقها من صومر مرحلة ذكر الدوان سو أرك وقت وناكسن سو أرك وقت أذك صومر وقت أحرير كالقوصنني عد والبنى أي رنتي دبقوا أهي شعب يدول وحان سو قلني ودردير وحان انت بدن أسمين إني أو أقومي جنسنة waxay ahayd Kenya inaan ku wada noolaano oo aan raadinaynay jidka nala maray meeshaas marar badan wuxuu noola maray danta laga dhaxay laakiin maanta alxamdulillaah ayagana waa garowsadeen annagana waa garanaynay inaan laga maarmayn in xiriir iyo darasnimo wanaag aan ku noolaano shirki aan shalay galnay shirkii aan shalay galnay shir wuxuu ahaa aad u heer sareeya qaabiladii ugu wanaagsanayd lagu qaabilay ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa looga hadlay arrimihii ugu muhiimsanaa lagu go'aansaday in guddi wax wada qabsasho oo horey loo aasaasay 2015-kii laakiin kulankii ugu dambeeyay uu dhacay Janaayo 2019-kii dib loo soo celiyo si arrimaha adag guddigaas dhexdiisa heer farsamo looga hadlo oo ay maaragtay isku helaan dadka farsamayaqaanada ah heerka siyaasaddana markii ay meel fiican soo gaarto halkaas madaxda ay ka sii wadaan qodobka aada looga dhawaajiyey wuxuu ku hoos jiraa qodobadaas waxaa la yidhi xiriirkeennu ha ahaado mid ku salaysan darisnimo wadaag mid ku salaysan xiriirka diblomaasiyad oo adag ha ahaado mid ku salaysan ganacsi iyo wax wada qabsi ha ahaado mid ku salaysan arrimaha difaaca iyo securityga iyo wixii naga dhexeeya marka arrimaha ganacsiga marka hoos loo galo ayaa arrimahaas aad carabka ku dhufateen loo degi doonaa waxaana ku xiran tahay sida dadkaas farsamayaqaanada ah mas-uuliyadda isaga saaraan hawshaas aan daacad uga noqonno annagoo fiirinayno danta dadka iyo dalka hadalkayga intaas aan ku koobayaa ra-iisul wasaaraha nala hadlaya aada oo mahadsantii oo kuso dhaweeyey mudanaa